Bismillah. Hoyaalayey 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 hoye. Allah hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalayey. Hoyaalayey hoyaalayey hoye. Waayahan wargigabay waxaan uga wayigayey. Ma waasane waxaan maansadii uga wadiiqayey warmahan. Gafayn jiray waxaan wita ugu tiirshay. Adduunyada walaaciga galiyo walaacan joogaye. Waxaan siri afka weebka dhigo warnaha sheegin. Indhe walaalacla iga hariyo afwayinba waayahan. Waxba taagan iyo weeraro isdhafe. Walaashay rumaaday ducanku waa tiibayaye. Wele qalbigii waansamba waanoo dabartaye. Waayahan walaalay anigu waan walwalayayo. Wacdarahan adduunyada waxba iga wigdarane. Walaalay gabdhii waansana balala wiflaysay. Waxaa leelay mooye baryahan waldhiba timido. Walaasaqo inta ay noqdeen weerarna u raacye. Wadaadan waxbana eeginba weelal horsadayo. Midka waalan baa helay intuu luqu waqaacayo wacalbey. Sida oo cidlay weyla dhacasayo suuqey. Weflaysa sidii waahirko kale. Wiil bay garbaha haysataa waagii soo baxaye. Ama gaari wiiflay inta wehenki jiiftayo. Wacdi uma dhegtagto baryahan waana laga qusay. Sidii wiil wasiiray inta weero bixisayo. Waxunbay wadaa iyo inta weerara yimido TikTok bay. Wareegta intay dabada weeramin. Wan bislaaday haddii weel qurxoon lagu wafiifayo. Oo weecin wadarantehe lagu horweeransho. Asagajo wehelkeeda toho waayo soo gubatay inaad walaam. Kasin waa huba oo warkama yaale. Waxaa talamida gabadhii suuqa walaqlaysa. Maryo wiiqan soo xirata oo wiilasho hororta. Oo waalidkeed habarkaga dhintiyo bala wareegaysa. Walaashay rumaaday dacanku waa tiibayaye wele. Qalbigii waansamba waanoo dabartaye. Wehelkii adduun waxyara waxaad ku noolaane. Adigoo wadada si haya wiish ku dhacayaye. Walaashay intaad nooshaho duni ku waarayso. War xuma jirte yaana maqal hadal waxay gaysta wanaaga. Wuxuu yahay walad xalaaleede. Waalidkeen urono wa marnaba weer xun ha u celinin aakhiro. Wadaamaha u dhuro wala tagayaye walaashay. Rumaaday ducanku waa tiibayaye wele. Qalbigii waansamba waanoo dabartaye. Ilaahay wanaag iyo gusi waano iyo khayre. Wadadan martaba eebbahay wacaane ku daadi. Warasada mid khayr ku noqdiyo walad fardowsade. Walad siciide eebbahay ku siiyo ubad wanaagede. Wafaadkana jannada eebbahay kugu waraabsiyo wadadii. Siraad eebbahay weligu ku dhaafsiyo anigu waan. Duceeye ilaah kuwa ka kibi.